magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Soomaaliland waxaa maanta ka degtay diyaarad lagu magacaabo Advantage taasi oo la sheegay inay leeyihiin qaar ka mid ah ganacsatada maalgeliya dagaalka ka dhanka ah Soomaaliland ee ka socda magaalada Laascaanood. Diyaaradan oo la sheegay inay maalmihii u dambeeyay qaad geynaysay magaalooyinka Buuhood iyo Cirigabo ayaa tegisteeda magaalada Burco iyo magaalooyin kale ee dalka waxaa ka digay Sakariye Nuur Saajin oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee reer Soomaaliland. Sakariye Nuur Saajin oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in diyaaradaasi amniga dalka khatar ku tahay maadaama ay leeyihiin dad xiriir la leh maleeshiyaadka Laascaanood cid kasta oo Soomaaliland cibna ay ku soo rareen karto wax khatar ku ah amniga qaranka. Sidaa awgeed loo baahan yahay inaad dowladdu diyaaradda u ogolaanin inay ka shaqeyso magaalooyinka Soomaaliland. Maanta waxaanse u holladay arrin aan jeclaystay inaan cod iyo muuq iyo maqalba aan ugu gudbiyo shacabka iyo dowladda reer Soomaaliland. Arrintaasoo daaran arrin amni oo runtii ku saabsan dhinacyo badan, balse ta koowaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta diyaaradda la yiraahdo Advantage ee runtii laga leeyahay maleeshiyaadka huwanka ah ama siyaasiyiintooda ama maalgeliyayaasha ugu waaweyn ee maleeshiyaadka huwanta taageera, dhaqaalaha ku taageera. Diyaaraddaas waxay leedahay Advantage. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kasoo degaysay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, iyada oo qaadka keenaysay magaalada Buuhoodle, kadibna gaadiid lagu soo gelinayay degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaaday iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool ilaa iyo Ceerigacbo. Waxaa runtii aanu xog rasmi ah aanu ku helay inay diyaaraddaasi labadii maalmood ugu dambeeyeyba ay soo transit ku soo maraysay Kismaayo, mararka qaar gaalkacyo ay hub ka soo qaadaysay iyadoo qaadka Nairobi ka soo qaada, isla markaasna labadii maalmood ugu dambeysay waxay keentay oo ay Kismaayo ka soo qaaday ciidanka Jubbaland iyo hub iyo saanad military. Waxa ayaan darra ah xalay ku afar in ay diyaaraddaas ay kasoo degtay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigacbo oo ay qaad keenaysay. Saas waa siday Buuhoodle ku bilowday. Kadibna ay arrimaha kale ee saanad military iyo amni darro ay ku bedeshay ama ay isku dhaftay. Runtii waxa ayaan darra ah maanta inaanu diyaaraddii ku aragnay oo kasoo degaysa gobolka Togdheer weliba degmada Burco, iyadoo lagu sheegay inay cargo keentay. Garamayno cargo-ga wax faahfaahin oo dheeraad ah kama hayno, laakiin waxaan soo xaqiijinay in diyaaraddaas diyaaradda tahay. Waxaan runtii uga digaynaa dowladda iyo shacabka reer Soomaaliland inaan la dhayalsan oo aanay u dhicin sidii loo dhayalsaday ee qoomamada lahayd garaadadii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii loogu soo daayay Laascaanood. Aynu maanta aynu arkayno ilaa halkayna la marayso. Diyaaraddan waxaan ka digaynaa dowladda, aan ugu baaqaynaa, cod dheer ugu baaqaynaa inay si degdeg ah ay uga joojiso gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ay ku faafayso, ay ku sii fidayso. Diyaaraddaasna waa diyaarad hubaala. Waxaa intaa dheer aan xogaha aan ku sii daraynaa xaqiiqada aanu hayno in kulankii garaadada ugu dambeeyey markii ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen qaadka qolada liyaado magafayaasha, magafaa lagu yaqaanaa ayaa loo yaqaanaa kolay luuqadda ama magac eribixinta qaadwalayaasha yaqaanaa, qolada hawiye ee qaadka loo xidhay ee Nairobi ku cashuurta inay ka dhaafaan $2 iyo barka ay ka qaado jaadka, iyaga oo uga codsaday inay uga baahan yihiin inay ku waqaqeeyaan ama ay ku caawiyaan dhaawacyada ama waxyaabaha kale uga baahan yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Arrintaasina waa arrin dhab ah xaqiiqa. Waxaan leeyahay shacab iyo dowlad iyo dadweyne hala baraarugo. Anigu Sakariye ahaan ka shaqsi ahaan waxaan ummadda u cadaynayaa inaan xafiis dowladeed iyo xukuumad iyo asxaabteeda iyo siyaasadeeda aanan midna ku jirin, laakiinse waxaan mar walba u taaganahay qarankan, dalkan inaynu difaacano, aynu ilaashanno. Kolley anigu kaalintaydii inaan buuxiyaan qabaa uu lahaa mujaahid Maxamed Cali, waad wada garanaysaan. Qof walba waxaan leeyahay kaalintii mujaahidkaad ku abtirsatid waa inaad buuxisaa. Mujaahidiinta noolna waxaan leeyahay odayaal, dalka runtii wuxuu u baahan yahay dadaal intan ka sii badan, wuxuu u baahan yahay dad firfircoon, wuxuu u baahan yahay runtii wax badan buu u baahan yahay. Kolley hadal waayeel waa gudmar aad. Sidoo kale waxaa diyaaraddan ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Burco, kuwaasi oo sheegay in dhaqaalaha kasoo baxa qaadka ay diyaaraddaasi geyso magaalada Burco uu ku dhacayo magaalada Buuhoodle, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dowladdu ka fiirsato imaashiyaha diyaaraddaasi ee magaalada Burco. Ganacsatada qaadka ee ka hadlay magaalada Burco ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey
قاد اي قيمي ساكو شايغان الى استودية توان كون او دولار او اي شايغان ان دورو دودي دي ان اي هرب رعوغو سودجيان خسارة هاسو اي شايغان الى حد اي ني تبيان سودو كالاوح اي شايغان ان اي كعب سيقابان ان دياراد كدك تي مغارد برعو اي صوبتو ربشدو ما دامو اين دورو دوسيل ربي حوش او ودين الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان ساكا ربوتكا قبل كتاب دير مقارحان مقارحة برعا وحنو كسور ربني ويمي ديارات قادة ديارات داسي وحيكا متهاي اول بقاتكي انو كسو قادين شرعيون مقالة دا بو هودلي ايون بانو دوش اللي سو مريه وحلكن لكاني كل كي هرانو حنو كقادين نيون بو هودلي حوية دياراته كي نيكا يماني برعا يماني مياهين ديارات داسي وحي هايد تي اول بغات كلوكتا انو كسو قادن جري وحانا لها ان انا افتين لي انا جبوتاوي ضيب نلا لاز نرير بو هدلا صدح لاسي كدحيس اول ريدي قاد كي انا قوى سود جيني وانا كينا قبل اول بنو يمن جري هبا سو لغا يده لكن وحيس بدلي كي لوكتا هاي كان ما انت مظهر كبرعك سود دقي مجرين وحيس بدلي معناه دو حوي مظهر كبرعك سود دقي لكن العقد قاد كوحنو كشوينا بو هودلي لعقتي قاعد كوه حنكون شو بينا بو هودلي وح كلش بدلي مشره تي أنا كنا كين يك تيم واتين لقى عرق على ديه اللي هكية يوم كاره بو هودلي هو انت هسا معنا مركي ورانا كوسمية عقب هذا حوي كشقي إن مقفيالي وح لقول له شو مركا وربحين تي ديه ذا هالكي لقول له شو قاعد كلعق بدل ما نجيك شرتي مالين مركا نكنا مال لبعض دي سوى نص ورنا ديارة نقول ديارسن هي العقل له شو لقى بحيو استدي طبعا كنا ضرر لعاجة من نجيت شرتو إلا هاد هالك بالو قلت شيو برعبة كم تدشين كرتان بله ده واحد عنك شقي نسينا مرك ورنا حيدون قلنا دنا نقاط كسوق هذا النبو هاد ودون يصير سوق هنا لقالوا ريجين سومالان يمكن أنا يجون بابو هاد لأن تسافر رسالة حق إنك تسوق ريجي ده واحد قالوا يسبد اللي بيشتري العكس ربو هاد لأن ودري نقاط كنا حنا كسوق دشني قاعد برع ده واحد نوقر شيسن حكومة دي ما ملكي أنوقات هرسانين يا سومالان ayaabad mudaynaysu manaanay u dhameystirayn habkii ganacsatadu ay u shaqeysan lahayd malaha dadka ku rabshadaha iyo waxa ka shaqeeyay baa la soo dhaweynay la soo jiiday anaguna ina rabshad bilowna mooyaan tii wax kale isbedelay jira lacagti rabo hadlaan u direyna qaadkiina waxaanu ka soo dejinay gaad buru wax noo qorsheysan xukuumadii iyo maamulkii aanu ka tirsanayn ya isumaalan ayaabad mudaynaysu manaanay u dhameystirayn habkii ganacsatadu ay u shaqeysan lahayd